shir saxaafadeedkan uu maanta qabtay taliyaha ciidanka booliiska Puntland General Maxamed Siciid Shaqanaf ayaa waxa uu uga hadlay amniga gobolka Bari, khaasatan amniga Boosaaso. Waxaana uu taliyaha ka hadlay sida loo adkeyn lahaa amniga magaalada Boosaaso muddooyinkan ay ka dhaceen falal amniga lid ku ah. Waxaana uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Puntland General Maxamed Siciid Shaqanaf, ciidamo gaaraya 250 askari oo ka tirsan ciidamada birmadka Puntland inay ka qayb qaadan doonaan sugidda amniga magaalada Boosaaso ayna ka howlgali doonaan xaafadaha magaalada Boosaaso, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo ka hadlay shir ay yeesheen guddi loo xilsaaray amniga gobolka Bari. Ayaa waxa uu yiri, shirka aanu la yeelanay guddiga amniga gobolka Bari waxaanu uga hadalnay amniga Boosaaso sida loo sugi lahaa, waxaana isku afgarannay in si wada jira la isaga kaashado ammaanka magaalada Boosaaso. Ciidamo cusubna aanu keenno, waxaana shalay soo gaaray magaalada Boosaaso 250 askari oo ka tirsan ciidanka birmadka Puntland oo aanu ugu talagalnay sugidda amniga magaalada Boosaaso, sida uu sheegay taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo la hadlay warfidyeenada. iyo heer qaran intaba lagaga hadlayo amniga gobolka, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Shirka qodobo badan ayaa la soo qaaday oo ah khuseeya amniga magaalada Boosaaso, oo baryahan dhowr shilo kala dameeyey ay ka dhaceen sidii wax looga qaban lahaa. Go-aan baa laga soo saaray. Go-aankaa laga soo saaray waxa weeye adkeynta amniga magaalada, inay ka wada shaqeeyaan dhammaan ciidamada amniga oo gobolka degan iyo hay-adaha sirdoonka intuba. Shirkii weli waa socdaa, waxqabadkeedii iyo si qaabka wax looga qaban lahaana weli waa socotaa. Insha allah waxaan ubalansan nahay beri iyo wixii ka dameeya inaan go-aan tafatiran ka soo saaro wada shaqaynta guddiyada heer amni ee xaafadaha magaalada iyo ciidamada amnigu qaabkii u wada shaqayn lahaayeen, iyadoo guddiga amniga gobolka uu shirgudoominayo anigana aan goobjoog lahay taliyaha ciidanka booliiska inaan soo saaro haddii ilaahno qaab lagu wada kalsoon yahay, lagu wada shaqayn karo, lagu howlgeli karo, haddii ilaahay idmo inaan soo saaro. Wixii su-aaloo kale wixii kale dib baan kasoo sheegi doonaa haddii ilaahno. Waa jirta haddii ilaahno waajib bay leeyihiin, kolley waajibkooda ciidan ahaan haddii media ka sheegi maayo, laakiin waa jiraan ciidamo magaalada yiri oo ciidan birmada oo anigu la socday oo aan u keenay inay magaalada wax ka qabtaan. Magaalada Boosaaso ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay falal amniga liddi ku ah, waxaana dhowr jeer la weeraray barakontrol oo ay ciidamada booliiska Puntland ku baaraan xilliyada habeenkii gaadiidka. Axmed Naasir Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.